السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كورنتي وناكسان خيارتين ملك استوى جوكتان كسو دوادا موقالكن وعنكوية جدونا قد بردورو كساب سندوني دا كوبادا عاكتا حديات كعصوب تايدا وده فضلا سبسكرايب نو سارسي شير غري صاحب دينا لو داقا قدب كينو قوه ريوح من نقوندونا كعضون كوحدا كوبادا عاكتا بروز جلس كوحدا عاجيبكا كوحدان بندقة قروح دا بدان لي مانيسا كوحدان قولها حرير كيدو وداتا كوحدان لجوجين كريلا ياي دفاعي دو وناكسين ياي دالينا إيسا أدكان إيسا آن اوچوجينين كوحا انتو دا بدان إسلامار كانا كولا مدي عيارين انتو دا بدان إيقو ليستين ولي بحيطا إلا حد إيسا انسو غارين وحق قول دار راه تاسو عشاق دا كوحدا كوبادا عكتا بلوز جلسي كانت إني آمنان نينك اللي رادو توماس توخيل إميل دير كوحدانو غارسين كريو ولي بادوكتين hammigiisa ku aadan jaminisay gambaal la dhigay dabcan markaa ugu horeysa su'aashu waxay tahay kacdoonka kooxda kubada cagta ee Chelsea iyo waliba sirta ka dambeysa burqashada xidig kasta kooxda kubada cagta Blue Jays iyo waliba kooxda siday u doonayso meel dheerna ku dhameysato xilliyadeedka maxaa sababay muxuuse u heli waayay ninka lambada awooda hadda Chelsea leedahay oo xidigihii ku yeeyeen oo dhamaan wax badan ay soo isbedelay marka laga tago waaxda tababarka oo markaas ninkasta isagu hoos imaanaysa baan maalmihii ugu dambeeyay waxa la tilmaamayay ninka la yiraahdo Thomas Tuchel in kooxda kubadda cagta Borussia uu ka dhigay koox difaaceed ama koox in badan difaacanaysa in ka badan intii weerarkay aadi lahaayeen isla markaana fursado badan ay abuuri lahaayeen haddaba naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea si kastoo ay ahaataba waxa su'aasha isweydiinta mudan ay tahay maxay tahay sirta ka dambeysa kooxda midda koowaad waxay tahay mas'alada difaaca toddobaadkii la soo dhaafay waxaa Chelsea laga sheegay in kooxdan uu ka dhigay ninka Thomas Tuchel la yiraahdo koox difaaceed ma weeriyanadu in badan uu ka dalbanayay in difaac ay u noqdaan isla markaana ay difaacdaan sida aragteen ba xidiga Oda iyo waliba xidiga kale oo la amrayo inay u noqdaan gadaal isla markaana saaxiibadoodu ay caawiyaan kooxda kubadda cagta Blues Chelsea waxay beddeshay wixii ugu horeeyay ay sameysana waxay ahaayeen shaxdii Conte ayuu leeyimid shaxdan 3-5 ama 3-4-3 ama 3-4-2-1 shaxdan waxay tahay shaxdii Conte dabcan kooxo kala duwan baa ku ciyaara nadiga kubadda cagta Leipzig oo Toberin Nagelsmann isagu ku ciyaaray aad aragteen Conte kooxda kubadda cagta Inter Milan oo aad arkaysaan oo ku ciyaaray waqtigan Nuno Santos oo Wolves ah iyo waliba macallimiin dhowra oo xitaa Sheffield ay ku jirto laakiin Conte ayaa ku caana waliba waa shaxdii uu kula guuleystay sanadkii 2017-18 ee horyaalka Premier League shaxdii ku dhisnayd awooda jiraaneed shaxdii cajiibka ahayd shaxdii xidigaha kooxda kubadda cagta Blue Chelsea intooda badan waqtiga ku joogay ay ku soo ciyaareen midda koowaad waxay siisay 3 difaac in xidigaha intooda badan markaas ay noqdaan kuwa caawinaya saaxiibadooda isbarakweta inuu noqonayo xidig difaac mushkiladooda inta badan waxay ahaayeen xidigaha Zuma Christensen, Rudiger in kubadda ay soo dhisaan isla markaana xitaa kubadda ay la socdaan oo tadrijiyan ilaa iyo saaxiibadooda qad ka dhaxay ku salimaan waana wax saddexdooduba aysan lahayn marka leego isbalkweeta in loo dhaadhiciyo gadaal waxay keentay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea inay yeelato awood kubadda ay soo dhisi karaan isla markaana ay qad ka dhaxay keeni karaan sidoo kale waxaad aragteen xidigaha isbalkweeta iyo waliba Zuma in bartamaha garoonka ay imanayaan si hadafku u yahay door weyn inay ka qaataan weerarka isla markaana saaxiibadoodu ay ku caawiyaan cadaadinta kooxaha mucaaradka ay ku sameynayaan sidoo kale isfahamka xidigaha kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea gaar ahaan macallinkan oo isagu waa macallin ku hadlaya luqadda Jarmalka maalmihii ugu horeeyay markaas Thomas Tuchel loo saadaalinayay Chelsea inuu qabanayo waxaan sheegnay macallin ku hadlaya luqadda Jarmalka Blues inay raadinayso Nagelsmann iyo waliba rag kale inay weydiisteen balse ay waayeen Thomas Tuchel markaa ugu horeeyay Kai Havertz waxa uu helay kalsooni isla markaana waxa aragteen wixii xalay uu sameynayay isla markaana isku dayo u lahaa sidoo kale booska laga ciyaarsiiyay xalay toolna waanu aragnay taasoo ii dad badan lama filaan ay ku noqotay qaabka wiilkan Chelsea ugu qarxayo in badan inaan la cadaadin in marka ay la mid yihiin xidigaha kale kooxda kubadda cagta Blue Chelsea bal ay fahmayaan waxa macallinka uu ka doonayana iyagu ay dareemayaan cagsigeeda ninka Lampard oo isagu la dareemaya sida dariiqadiisa hadalka dariiqadiisa xidigaha markii ugu dambeysay xitaa mas-uuliyadda uu saari jiray oo uu lahaa ninka Timo Werner waa sidaasi ninka Kai Havertz waa ka nooc ma waxad mooday marka mas-uuliyadda in badan in dusha uu ridanayo isla markaana cadaadiska uu ka ilaalinayo bal uu fahmayo luqadahaana isfahmayaan sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaad arkaysaan xidigaheeda Mount
iyo waliba wiilka Odai xidigihii akadeemiyada kooxda kubadda cagta Blue Jersey inay u qarxayaan kooxda in ka badan ku yimid waxa darkaysan xidiga Mounty kulama xiriiray waxa uu sameynayo bal uu noqday xidiga ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Blue Jersey marka laga tago in Golo Kanté waxa aragtay kulama dhowr isagu inuu caawinayo inuu dhalinayo wuxuu ka sameynayo kulamada Liverpool iyo waliba kooxaha kale ayaad aragtay in qaabka quruxda badan isagu ku soo muuqanayo waana wax siisay marka xidigan inuu aamino awoodiisa si la mid ah xidiga Odoi oo waqti ku fakaray Chelsea inuu isaga tago maantana isagu ka mid ah ku ugu muhiimsan bal kulan kasta aad arkaysid ninka la yiraahdo Odoi in Thomas Tuchel fursad uu siinayo waana waxaan arkayno marka waxa ugu fiican isaguna in la soo saaray bal habeenkii xalay tole guushay gaartay door weyn ka qaatay kulamo badan saameyntiisu u lahaa bacan khibrad ahaan door weyn ayay ka qaadanaysaa in waxa uu sameynayo uu sii labalaabo sababtoo ah ninkan wuxuu ka soo howlgalay waddanka Jarmalka in badan ayuu kubadda halka isagu saameyn ku lahaa waad garanaysaan kooxii uu isaga dambeeyey Dortmund waqtigii isagu uu joogay iyo waliba waxa uu ka dhigay kooxda Paris Saint-Germain tagitaankiisa iyo waliba sanadihii halka uu joogay la tacaamulka xidigaha waaweyn ee Kylian Neymar Mbappe waxay siisay dhammaan inuu wax ka barto isla markaana xidigaha superstarada jooga halkan way u fududaatay in gacanta uu ku hayo isla markaana uu ka ilaaliyo mushkilada dhowra sidaas daraaddeed waxaa dareemaysaa isu soo dhowaansho inuu jiro tusaale xidiga la yiraahdo N'Golo Kanté waxa uu noqday xidiga qadka dhexe ugu muhiimsan cagsigeeda Frank Lampard waqtigiisii kulamo badan lama arki jirin isagoo xitaa aan dhaawacnayn waxaan arki jirnay kaydka isagu inuu ahaa si kale imaanshaha Juan Laporta madaxweynaha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona Messi waxay siinaysaa dhiirigelin laakiin haddana weli sheekadu waa faano leh farag kama qodna waxaa jira nunista ama urur la yiraahdo nunista ama xubno isku tagay oo nunista la magac baxay waa markaasi mas-uuliyiin waa markaasi rag caana oo ganacsata rag hanti leh rag markaa warbaahinta ka shaqeeya wariyaal ah rag markaa saameyn ku leh bulshada oo isku tagay isla markaana nunista la baxay inta badan waxay yihiin kuwo markaa maamula cidda imanaysa cidda markaasi tagaysa iyo cidda markaa iyadu kursiga Barcelona ku fariisaneysa saameyn weyna ku leh gobolkaasi Catalonia dabcan waxaa ka mid ah ragga ugu saameynta badan iclaamka magaalada Barcelona ee Sport iyo waliba midda kale ee Mundo Deportivo waxaad ogeedeen wax kastoo laga sheego Bartomeu inta badan warbaahinta gaar ahaan Sport iyo waliba Mundo Deportivo wariyaashooda intooda badan inay la safanayeen Bartomeu iyo ragga la mid ah sidaas daraaddeed waxaa lagu tilmaamaa ama lagu xantaa in Nonesta ay ka mid yihiin Nonesta door weyn ayay isku dayday inay ka qaadato doorashadii hadda laakiin marka la eego hore waxa uu dhacday Laporte dagaal adag inuu la galay Sandro Rosell laakiin Sandro Rosell ayaa guuleystay sidoo kale rag kale ayaa jiray marka uu hardan la galay ninkan laakiin sanadkan door weyn ayuu ku lahaa Nonesta in marka guuldarro la soo gaarsiiyo xidiga Lionel Messi ma ahayn wax sahlan in Messi aad aragtid in marka uu isagu imanayo uu codeynayo markii ugu horeysan ay noqonayso su'aalo badan baa laga keenay sidoo kale hadalka 24 saac uu ku celcelin jiray marka mar walba uu isagu saaxada soo fuulo wuxuu lahaa Messi ayaa joogaya Messi kooxdan waa ku sii hayn doonaa waana waxa ka yeelay cid ka soo Barcelonaysa inay doorato Juan Laporta waana sababtii ugu weyneyd in Juan Laporta uu ku guuleysto marka laga soo tago khibradaha iyo waxyaabaha kale la sheegayo dabcan wararkoodu waxay isku raaceen Messi wuxuu muujiyay awoodda uu ku leeyahay gobolka Catalonia awoodda uu ku leeyahay xubnaha xukuumadda isla markaana saameynta ku leh Barcelona ugu dambeyn maadaama Bartomeu uu isagu la ogaa inuu meesha ka saaray haddana Juan Laporta isagu soo celiyay Messi marka waxaa la tilmaamayaa door weyn inuu ka qaatay imaanshaha Juan Laporta adigu maxay kula tahay daawada